kulanka qaaday sharafta iyo in iska kooyaan maamulka gobolka Baykan degmada Baydhabo gudoomiyalka xaafado ee gudoomiyalka haweenka gobolka Baykan degmada Baydhabo meey ku qayb galay wasiirku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda hoose maamulka Koonfur Galbeed kulankan tii soo socday meey badiirada la ka saaray sidii wada shaqayn faylan dhamar lahayd tii maamulka gobolka Baykan degmada Baydhabo ee gudoomiyalka xaafado degmada Baydhabo kulankan tii soo socday meey ba amaan lahayn jeediyay shaqada faylay qobada hayaan maamulka gobolka Baykan degmada Baydhabo isiyoon ku goontay reet hangnagow ka bilicda Baydhabo ankoreen kulanka may bas wada jireen ku hadalay gudoomiyaha haweenka gobolka Bay Muraayma iyo gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo Hawsa Kor Cali may bayo amaanina shaqada faylaya wadan maamulka gobolka Bay kan degmada faylani marohaayo ayan haafdo may buu dadkan dadkii gudoomiyaha ku yaal jidateeda may raayso ariiriga may raayso ku hoolgalahayo dadkii may raayso qaabka nadaafada magaalada may raayso bilicdii may raayso hooliyo wadiyo ان غوبل iyo degmada may raayso weelana eedan ka faraxsanna waan eeda seen ka mahadnagaana waajibkii aad gudateen yelana tan kala haafado may raayso haafado may ba jiraan wal ku sheego haayo sida amni mala shaqeeyaan iyo may raayso haafado ayaan tan tuug ku dhalatay may raayso haafado degmada la rawada jir amal ya jara weelana dadka may raayso maamuladaasi roogan haafado sarogu shaqay maamulka wal muqabul kartan shileedii aan lankana may walkay shacab shii walkay bulshada walkay walqabada walkay maay dadkan may raay magaalo roob ku noqon dadkan roob ka dhaladeen marmadaasna wasaaradda oo arrimaha gudaha geey marta ka hayti iyadoo ishoog wareysadaayeen qaab kulankooda shaqeeyfaday bilowle magaalada abniga iyo horumarka may raay saxaafado iyo isku xirka maamulka iyo ururada bulshada qaybaha fudud bay dhawo eediyadan ka faraxsanay may raay barnaamijka ka qaban qaabi iyo qaabka sharafta leh xafladda aan socotay walaalaha dhamaantiin salaamtiin salaam aleekum raxmatullaahi ta'aala wabarakaatuh gudoomiyaha ku xigeenka degmada Baydhabo NC hay'aha gudoomiyaha degmada Baydhabo Aadan Cali Carab iyo gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Bay waan ee ku simaha gudoomiyaha gobolka Yunis Aadan Xasan may bayo soo wada jareen yoonka mahadnaqayna gudoomiyalka xaafado degmada Baydhabo si yoon wadan wada shaqeynta iyo ku dhaxeeyta maamulka gobolka kan degmada iyo waliba laamo aanaha xaafada wada jir iyo isha oo mudas shirka biyaal iyo Darussalam sadida saafadoodniyoona baahiyinka madaasiyo gabeen lama arhmood oo madaasan kada doornay tiye yalla ku hadalay lamadi arhmood ba xabada walayn ku qabana male marka insha Allah oo suguud ahaan is gaar ahaanadba wali rajaynay hatana todobaad ka sooda meel oo shirkalka go'aanta sadida saafadoodniyoona ku hadal fadhiyo go maamulkan tan ila roog un dhamaantan unta ka wada roog wasaaradda arrimaha gudahaana wasiir ku higankan ila roog wasiirkan is ogi marka arhmoogan saasu meelo shirkaas la ka qabada doon iyo walaalayn ku hadal doonaan hadana uno aslabada roognooyay kulankii ay madad doonna ahan eed iyo meel raay hormar fayla iyo iska duwanaasho fayla yani in balawti marka eed iyo ma hasiin hooyooyinka hooyooyinka gobolka degmada yoona sada guud ahaan ee arrimoodan meel raayo garab wiininka si hayaan guud ahaan basadii maamulka dhon lamba meelinka kuma qanaadafana yoona eed idanka kama hanagaana wali fadaane arrimoogii la haqo qof soo milamadi todobaad la dhaafi wees loogi walaay ku qowdi walaay kale hata la weelo doonon todobaadka taasoo ahada soo ta todobaadkii baar dooji anuu geysidi korno yaan wada suruni markii ilaahay idin shee ilaahay in suurta gali mak wadna dulmi mak wadna wali ku wadnaana saani isku reebana adu saani isku reebana dalkeen saani la shaqeeyna saas heegishi iska xamasho kamoodas way buu saas heegishi iska xamasho buu moodo runtu balnisay walaay jaro balnisay walmano allah markaas aad dartiye kulamadii hore aanay dhamaade maalinta sabtiga maalinta ahadin may ka lahaado doonana saddex xafadood kala xafiisada fadhiyada doon qorshi oo saddex xafadood hadii aad sidoo fadhiyeen madaasa iyo miiska la kooyaa marka walaay allo walaayo aqabadka ah walaay horumarsho ah wali buu ahayo badan sheegay laakiin walaay aqabadka ah sidii liinku bedel fadhi yana dowladanka inkii shirarka nasiinku ballaawday daraadii may hayna wali ilaahay ma tiisaha daraad may ka bilaawnaa gudoomiyalka xaafado oo magalka iyo nay maamulka yaa ka bilaawnaa madii lama mahni biir gudoomiyalkii haweenka iyo hanay biir geey ka maysturumina waliba waa imaanaya jidna waa dhisma gurina waa dhisma dadkana waa isku kalsoonaanayaan wax waliba waxay noqonayaan markaas jid weyn oo highway oo la mari karo dadka dhan jid u cad uu noqon karaa mid kale oo labaad oo aad u bogaadinaya wax waa degmadan aniga aan ku arkay waxay tahay ururka gobolka oo maamuraay iyo xaawsu karo kale hadii la heli lahayd degmooyinka kale eeday macnaheedu u fiicnaan lahayd wax waa fiiri
هويوينك وحوي الله نبرت دقمويينك أما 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 دولدة هاي واي هاي دل هيلين أو دتك كقب قادن وحم مصعنة هويوينك هذا إيجا دت جوابيو إيجا معناه إن وح كستو قب مركوده هاي معناه دب كوسو جرا أما نين كذا هيسال محمد الساق KGS TV بيدابو.